shaqada feeskeed ugu dambeeyay aanu ku jirno een waxaan nahay wax liya urur oo wax liyaada ay isku daydo inay wax hagaajisato waa bulshada magaalada Buuhoodle oo Isxilqaan ku dhisaya wado muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada bulshada qaybeeda kala duwan ayaa kaalin wax ku ool ka qaadanaya dhismaha wadadan sida ay sheegayso gudoomiyaha ururka taladoon iyo qaar ka mid ah xubnaha ururka xaafada xajiirad aadana magaalada la saxanood ee wadadaas ee waqti dheer bay nagu qaadatay in aan uu yaani uu dabcan ee u hawlgalo hawsheeda oo wax ururino ayadoo waqti badan uu qaatay maanta waxaan ku faraxsanahay inay noo bilaabatay dhismaheedii waxa gadaashina taagan waxa qofti ka shaqeynaysa wadadan wadadan ee dib badan baa naga soo martay juhdi iyo dadaal badan baan ku bixinay waxaan rajaynaynaa inay noqoto wadan mid dhasha oo login time dadkeenu u isticmaalo isla markaana u yeelato nacfi weyn oo la taaban karo waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshooyinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle khaasatan dadka xaafada xajiirada degan iyo qaadleyda qaadleydu mar walba la xusay waa u baahan yihiin waa dadka markasta aan hawl isu taagnaa gacan qabta in Ilaahay barakeeyo haweenkana Allah barakeeyo aad iyo aad bay isku kay garab taagan mar walba tii oo Facebook dambeysay ah si wacan bay u socotaa oo taa wax la wadada hadda qayb ka badan baa wax la hagaajiyay waxaan noo dhiman waa in yar marka alxamdulillaah waxa xusid mudan in maanta wax liyaado aan wax liyaado oo shaqada feeskeed ugu dambeeyay aan ku jirno waxaan nahay wax liya urur oo wax liyaada ay isku daydo inay wax hagaajisato si fudud bay wax ku qabsan karaan balse waxaa inaga maqan wixii loo oran jeeday Isxilqaan ee wax liyaada aan Isxilqaami lahayn inaan wax liya hagaajisano magaaladeena waxaan u baaqayaa dhammaan bulshada reer Buuhoodle in wax liyaado ay nagu taageeraan wadadan iyo dhammaan wadooyinka loo ansalaynay insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo wax la wadada markay dhamaato aanu aad bilowdeen buna ay soo socotay shaqadu maanta waxaan ku jirnaa jawi waqtigii intii ugu dambeysay cagaftii galeysay waxaan ugu mahadcelinayaa cid kasto ka qayb qaatay barnaamijka wadada cid kasto garab istaagtay cid kasto waqti iyo dadaalba ku bixisay bulshooyintan waxaan ugu bashaaraynaa wadada aan ka ballan qaadnay inaan dhisayno ururka taladoon ay ka ballan qaadeen inay maanta waqtigii ugu dambeysay ay marayso marka insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshooyintu inay soo xilqaamaan si ay dhalinyarada ururka taladoon isku xilqaameen insha Allah waxaan rajaynaynaa si fiican ku soo gabagabowdo waxaan halkan marka aan mahad ballaaran uga jeedinayaa hooyooyinka Buuhoodle oo ahaa dadkii ugu horreeyay aanu ka bilownay qaadan ururinta khaasatan hooyooyinka degan xaafada xajiirad Cabdi Axiis Haykal raadiyaha telefishinka City magaalada Muqdisho